warsocotaan halkan bil ka hor waxaad halkan ku gasheen tartan imtixaan aad ku guuleysateen kaalmaha shaqee maanta tababarkooda la idin siinayo tababarku wuxuu ku saabsanaan doonaa xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu qofku shaqada ku dallici karo iyo wuxuu qofku shaqada ku waayi karo waxaa kale oo jira sidaa uu axmed ka dhawaajiyey si annagu waanu is-ognahay inaan waxaa daacad ka nahay intiinaasi nooma kala dhowdin waana jirtaa qof walba calooshiisa meel buu jeclaan lahaa laba dibiimaka hadday isdilaan mid baad caloosha ka taagaraysa anigu kaa madowo imuu ka casaa ka adkaado marka qof waliba waxbuu iska doonayaa kolley si taa annaguna aanu uga badbaadno qaabkaanu shaqadan idinku soo xulnay marka hore maadaama wax bannaankaa yaalla ahaa imakana miiskaa dushiisaanu soo dhigaynaa qaabka loo helay shaqada laakiin meelo gaara baa ka bixi doona waxaa xusidnaan marsoon maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda haddaanu 7 boosishin ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan 7 boosishin ee wasaaradda caafimaadka ka hayno waxa la oranayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kotoka ku jiray qofkaa kama ogolaanayno inuu tartanka galo 7-daas horta waxa toos loo geynayaa wasaaradda caafimaadka waana cusbitaalka iyo MCH-da ka shaqeeyaan iyagu qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tagaya waa erayo go'an qofka xanaano xoolaad bartayna wasaaradda xanaanada xooluhu tagaya qofka mechanical bartay gaadiidka wuxuu tagayaa wasaaradda gaadiidka waxaa soo raaci doona qolo cusub ilaa imaka maan maqlayn public health and nutrition qofka bartay isagu qof baa jiri doona guddida minlayaasha caafimaadka mateli doona xafiis inaan halka ku lahayn baan filayaa qofkaas isagu wuxuu ekaan doonaa insha allah inuu noqon doono isduwaba oo gobolka soo lagu guul gaadhay intaasoo qof oo dhallinyar ah oo heer jaamacadeeda oo aqoontooda ku soo baxay oo aan reernimo lagu keenin oo aan saaxiibtinimo lagu keenin oo aan wax lagu keeno kale jirin qof walba uu qalankiisa ku soo baxay halkeenu soconay halkaasi ahayd taasna waxa weeye waa farxad labaad runtii maanta waxaad gaadhi doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah ka sii wanaagsane guddoomiye ku-xigeenka waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku haboontahay shaqada ka geliso waana ta muhiimka ah hadda jeer waxaa dhacda qof caafimaadka bartay haddii beeraha la geeyo ama deegaanka la geeyo aqoontiisina waa lumaysaa waana niyad jabaya laakiin haddii caafimaadkiisa la geeyo wax badan buu ka taraya qofka injineerka ah haddii wasaaradda tamarta la geeyo waxbuu ka taraya laakiin haddii wasaaradda la geeyo finansiga waxba badan ku korin maayo qofka finansiga bartay haddii wasaaradda finansiga la geeyo waxbuu ka taraya marka qof walba halka uu ku haboon yahay uu bartay 4 sano ama 5 sano ama 6 sano ama uu ku dadaalayay inuu aqoonta shacabka uga faa'iideeyo midda kale shaqaale gobol baad tihiin gobolka sool xuquuq badan baad idinkuna ku leedihiin isna uu idinku leeyahay waxa uu gobolku idinku leeyahay waxaa la doonaya inaad muujisaan inaad qabataan hal jeer cabashooyin baa ka soo bixi jiray wasaaradaha in dadka wasaaradaha ee shaqaalaha ah ee wasaaradaha jooga aanay ahayn dadku ku haboona waxaa maanta inaad tihiin dadku ku haboona soomaa marka insha allah inaad shaqada wax ka bedeli doontaan culture-ka shaqada in dadku ay bartaan time-ka shaqada inay shaqeeyaan inuu dhaqankii hore ee ahaa in xafiisadu xidhnaadaan ay isbedesho sida waxaa iminka waxyaabaha publica waxaa ka sara mara waxyaabaha private-ka xaquna waxa weeye waxyaalaha publica inay ka horumaraan waxyaabaha gaarka loo leeyahy sababto waxaan dadka wadale publica ah haddii waxa publica ay si waadixa u shaqeeyaan xafiisada dowladdu shaqeeyaan waxaa soo bixi doonta in bulshadu horumarto annaga waxaan idin ballanqaadaynaa inaanu dabageli doono kormeeri doono la socon doono hay-adaha dowladdu inay sidii loogu talagalay shaqadooda u gutaan ay bulshada u hayeen dhammaantood salaam.